wax badan la is-odhan maayo ugaamka adarkaysaan sunnada maanta waxay hordha u tahay sunnadu badnaayeen oo hadhow loogu dhigay fadxiya oo magaalada jacaylkeeda aanu ka yaabnay inantaa u qabaan waxaanu ku nidhi marka xafladu dhacaan haynoo ahaanto hase ahaatee khadarad daahir cige iyadu oo sharfan oo qadarin leh daraaddeed baanu maanta u samaynay hase ahaatee maxaanu idiin sheegaynaa habeen dambe waa showgii aad sugayseen waa showgii qarniga fanaan maqnaanayaana ma jirto waa tan shanaanana fadxiya dhukuru waxaanu casuunayn habo lajan daahir cige ujeedaan intay ka shiran tahay xafladina waa habeen thank you so much oo macanto halkan waxaa ila joogaa cabdiraxmaan caydiin dhawaankaygii dahaa cabdigaas raxiim maanta waxaan ku suganahay aada masiin xaafada masalaha niyad qaybta khadra daahir maa uga jeedahay casimadan maanta waxaa fadhisay khadra daahiriga waxay isugu timid gobo odii xaafada imanka afkaba lagama dhowro cida gale waxaa la casimay sandaladii kaba yare dukra leman hargeysa xaafada ka soo degtay maasha allah soo dhawo baan leena soo dhawo halkaa waxaa taagan aadamisiin wilkiilaha iskala hudheelkan weliba farxi waxay tihi daantan baan degayaa bay tihi xaggan sandalada la degaya nin iyo dhulba waan ka rabaa aad iyo aad